أعلن سيدة ميديا وويما ورار حقيقة كسليسان سرار قرصون ورار دقدق فضلاً نلاتشوك و سبسكرايب سار تنال كينا هدي هاد نوقع سبتهاي مع السند kusoo dhawaada warka subaxnimada ee calaamada media waa subaxnimada talaadaha qodob xasaasi ah ay noo soo socdo fadlan la joog xog xasaasi ah xafiiska madaxweynaha hore ee Soomaaliya farmaajo oo dejiyay naqshadii raisul wasaare Roble xilka looga qaadi lahaa iyadoo uu sii xoogaystay khilaaf u dhexeeya madaxweynaha waqti ka dhamaaday maxamed abdullahi farmaajo iyo raisul wasaare Roble ayaa haddana laga digayaa in xaaladu meel xun gaarto Roble oo guddi xil saaray in ay baaritaan ku sameeyaan afgambigii dhicisoobay ayaa markale raisul wasaare Roble wacad ku maray in maxkamad la tiigsan doono madaxweynaha hore Soomaaliya farmaajo iyo saaxiibadiisi inqilaabka kala shaqeeyay xafiiska madaxweynaha waqti ka dhamaaday farmaajo ayaa qudhiisa markaani qorsheynaya in golaha wadatashiga qaranku cadaadinayo in ay doortaan guddoomiye si halkaasi meesha looga saaro awoodda raisul wasaare maxamed xuseen roble cali yara cali cali jeeg ku jiray oo ah guddoomiye ku-xigeenka amniga gobolka banaadir ayaa qoraal uu soo geliyey bartiisa waxa uu ku sheegay in shirkaasi guddoomiye lagu doorto waxa uu yidhi waxaa lagama maarmaan ah in la xoojiyo dooda ku qotonta in madasha wadatashiga ay iska dhex doortaan guddoomiyaha madasha maadaama uu raisul wasaaraha shaqada laga joojiyey maxamed roble ku fashilmay qabsoomidda doorashada ku tagrifalka awooddii madasha kala diristii guddigii khilaafaadka iyo kii doorashooyinka u soo jeestay ganacsiga iyo faa'iido ka samaysiga doorashooyinka iyo amniga taas oo ay u sii dheertahay inuu luquntiisa kursigiisa lagu muransan yahay kuna eedaysan yahay dhac hanti guud gaar ahaan dhulka ciidanka booliiska iyo ciidanka badda Soomaaliyeed ee ku kala yaala degmooyinka Waaberi iyo Cabdicasiis madaxweyne lafta gareen wuxuu u qalmaa inuu madasha hoggaamiyo marka la fiiriyo waayo aragnimadiisa inuu yahay maamulka yaallaan kuraasta ugu badan ee Soomaaliya iyo inuu haysto codad ku filan oo afar maamul ah taasoo macnaheeda tahay in madasha wadatashiga qaran oo shirkooda ka furmay xamar in guddoomiye laga dhigo cabdicasiis xasan maxamed lafta gareen meeshaasna awooddii waxay nabad ii nolo sheegaysaa in roble ku fashilmay hoggaaminta doorashooyinka sidaasna golaha ay ku boorinayaan in boobka roble qof kale hoggaamiya iska dhex doortaan taas waa hadday macquul tahay si kastaba ha ahaatee roble waxaa taageersan madoobe iyo dani dhinaca kale waare oo roble siiyey talo la xiriirta wasiirada iyo madaxda maamul goboleedyada raacsan madaxweynihii hore ee Soomaaliya farmaajo madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Hirshabeelle mudane maxamed cabdi waare oo wareysi cusub bixiyey ayaa mar kale weerar afka ay ku qaaday madaxweynihii hore ee farmaajo isagoo sidoo kale ka hadlay xiisadda haatan taagan waare oo wareysi siiyey ha noolaato ayaa ku eedeeyey madaxweynihii hore ee Soomaaliya maxamed cabdillaahi farmaajo in sidii uu rabay uu ka yeelanayo dastuurka kuna tumanayo shuruucda dalka u taala dastuurku wuu cad yahay madaxweynaha ilaa inta madaxweyne kale laga dooranayo xafiiska ayuu sii joogayaa meel ay dastuurka uga taallo ma jirto haddii xitaa lagu doodi lahaa baarlamaanka ayaa ansixiyey ma jirto qof waliba rabitaankiisa ayuu wax u fasirtay ayuu yidhi sidoo kale wuxuu intaasi ku daray in farmaajo xeeladiisa dagaal ay tahay mid khatar ah islamarkaasina uu qofka mas-uulka ahi ku karaamatirayo dadkiisa sida uu hadalka u dhigay farmaajo waxa uu yaqaanaa dagaal qofka dadkiisa lagu hor karaamatiro waxa uu biyaha iyo korontadii ka goostay guddoomiyihii hore baarlamaanka master mursal waxa uu lug ku qasbay raisul wasaaraha xilgaarsiinta mudane maxamed xuseen roble farmaajo in uu fillada ka baxo iyo in uu ku jiro wax micno ah ma lahan ayuu mar kale yidhi madaxweynihii hore dowlad goboleedka Hirshabeelle madaxweynihii hore Hirshabeelle dr waare oo hadalkiisa sii wata ayaa fariin u diray raisul wasaare roble wuxuuna uga digay inuu mar kale gacanta u geliyo talada sidoo kalena uu aqbalo wada hadallada ay garwadeenka ka yihiin xubnaha u dhadhow farmaajo waxa aan leeyahay raisul wasaare roble talada gacantaada ku jirto mar kale ha iska saarin wasiirada iyo madaxweyne goboleedyada u dhow madaxweynaha waqtigiisa dhamaaday maxamed cabdillaahi farmaajo wada hadal lama dhaho ee waa hoosaasin waana tii badda ku gelisay tookadii hore ayuu hadalkiisa sii raaciyey soomaaliya ayaa waxaa weli ka taagan xiisad xooggan oo ka dhalatay doorashooyinka taasi oo ka sii dartay markii uu soo laba kacleeyey khilaafka u dhexeeyo madaxweynihii hore dhowahane maxamed cabdillaahi farmaajo iyo raisul wasaare maxamed xuseen roble fadlan dib u daa wararkeenii hore ee calansida media xog xasaasiya farmaajo oo lagu qasbay in uu dalka isaga baxo kadib cadaadis xooggan oo la saaray filo soomaaliya ayuu banaynayaa wadamada saaxiibka dhowlaha soomaaliya ayaa maalmihii u dambeeyey waday dadaalo xal loogu helayo ismarwaaga siyaasadeed ee u dhexeeya madaxweynihii hore ee soomaaliya maxamed cabdillaahi farmaajo iyo raisul wasaare maxamed xuseen roble isku day badan oo la sameeyey in lagu kala dhexgalo labada mas-uul ayaa ku soo dhammaaday natiijo la'aan kadib markii uu roble ku adkaystay in dalka ay doorasho ka dhacdo
sitaas loo helana aanay suuragal ahayn inta uu farmaajo fila Soomaaliya dhex jiifo. Ugu dambeyntii waxaa Mareykanka, Ingiriiska iyo midowga Yurub ku cadaadiyeen madaxweynihii hore ee Soomaaliya Dohane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo in uu dalka isaga baxo sida ugu dhaqsaha badan. Sida ay calansida media xog ku heshay, waxaa Farmaajo filan waa ku noqday guddigii uu magacaabay Rooble ee baarayay afgembigii dhicisoobay, taasoo natiijada ka soo baxda ay walwal weyn gelisay Farmaajo iyo Fahad Yaasiin, isla markaasina hurdabeel ku riday. Guddigaasi la magacaabay waxba kama qaban karo Farmaajo, hase ahaatee mana hor istaagi karo. Waa wasiiro daabacsan ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta mudane Maxamed Xuseen Rooble, isla markaasina shaqadooda ayay qabanayaan. Mar hadday cadeymo keenaane, adduunka ayaa lala tiigsanayaa ama maxkamadaha caalamiga ah. Farmaajo ayaa bilaabay wada tashiyo uu la leeyahay saaxiibadiisa gaarka ah, taasoo uu ku wargelinayo in uu isaga bixi doono dalka. Ra'iisul wasaare Rooble ayaa lagu wadaa in uu dhowaan isugu yeero gulihiisa wasiirada iyo saraakiisha amniga si loo adkeeyo amniga dalka ay doorasho uga dhacdo marka uu Farmaajo ku dhawaaqo in uu dalka isaga cararo. Si kastaba ha ahaatee, mar haddii garoonka Aadan Cadde gacanta u soo gashay Rooble iyo tiimkiisa, qof kasta oo dambiilo ah ama dhagar qaba ah oo la shaqeyn jiray Farmaajo si fudud dalka uguma bixi karo, waana la qabanayaa. Dhinaca kale, shirkii golaha wadatashiga qaran oo ka furmay Muqdisho iyo qodobadii ugu cuslaa oo layshor dhigay, ra'iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa guddoomiyey shirka golaha wadatashiga qaran oo ka furmay Muqdisho, kaas oo diiradda lagu saaray amniga iyo dardargelinta doorashooyinka, daahfurnaanta iyo jaangoynta xilliga lasoo gabagabaynayo doorashada golaha shacabka federaalka Soomaaliya. Waxaa shirka ka qayb galay madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Puntland, Jubaland, Hirshabelle, Koonfur Galbeed, Galmudug iyo weliba guddoomiyaha gobolka Banaadir. Shirka ayaa diiradda lagu saari doonaa sixidda qaladaadka doorashada, socodsiinta doorashada iyo weliba ka shaqaynta sidii loo dardargelin lahaa. Shirkani oo khilaaf ka taagnaa ajandaha laga wada hadlayo ayay dhinacyadu isugu soo dhawaadeen habeenkii xalay ahayd, taas oo keentay in shanta maamul goboleed, guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo ra'iisul wasaare Rooble wada fadhiistaan. Waxaa jira cadaadis caalami ah oo ay beesha caalamka ku saarayso dhinacyada in ay u midoobaan qabsoomidda doorashada. Waa tan ugu muhiimsan ee qasbaysa in ay isla gaaraan go'aan midaysan, ayna doorashada ku soo afjaraan muddo aan ka badnayn 6 maalmood. Waxaa sidoo kale shirka looga hadli doonaa isbeddelkii ra'iisul wasaare Rooble uu ku sameeyey guddiga xalinta khilaafaadka doorashada iyo weliba shaqsiga noqonaya guddoomiyaha guddiga doorashooyinka qaranka. Waxaa dhanka kale dood ay ka taagan tahay in isbeddel lagu sameeyo hannaanka deegaan doorasho, maadaama qaar ka mid ahay madaxda maamul goboleedyada ay qodobkaasi miiska soo saareen, sida Madoobe iyo Cali Guudlaabe. Waxaa xusid mudan in sidoo kale looga hadli doono mas-uuliyadda guud ee amniga dalka, iyadoo laga shiri doono sida laga yeelayo khilaafka culus ee dhex yaala madaxweynihii hore Soomaaliya Dhowaane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Lama oga waxa shirkaasi ka soo bixi doono, balse waxaa xusid mudan in madaxda maamul goboleedyada qaar ay taageersan yihiin madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Dhinaca kale, Jeneraal Xuud oo shaaciyey inuu qabsaday gebi ahaanba magaalada Baladweyne kadib dagaal xooggan oo halkaasi ka dhacay, Jeneraal Abuukar Xaaji Warsame Xuud oo kasoo horjeeda maamulka Hirshabelle ee Cali Guudlaabe ayaa faahfaahin ka bixiyey dagaal ay ciidankiisu shalay la galeen maamulka gobolka Hiiraan, kaasi oo uu kuula ka sheegtay. Jeneraal Xuud oo wareysi gaara siiyey BBC-da ayaa beeniyey inuu bilaabay dagaalka, wuxuuna sheegay in dagaalka shalay ka dhacay deegaanka Qowlad oo qiyaastii 12 kilomitir waqooyiga ugu beegan xarunta gobolka Hiiraan ee Baladweyne uu ahaa mid lagu soo qaaday fariisimahooda. Waxa uu sheegay in hadda uu si buuxda gacanta ugu hayo maamulka magaalada Baladweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, isla markaasina ay ciidankiisa joogaan inta badan xaafadaha magaalada. Waxa uu yiri, waxaan hadda joogaa Baladweyne, dhammaan xaafadaha ciidankayga ayaa haysta, waxaana ka jawaabaynaa weerarkii shalay nagula soo qaaday. Waxa aan dhisaynaa maamulka Hiiraan State Hirshabelle kama sii shaqayn doonto Hiiraan, ayuu yiri jeneraalka awoodda badan ee ku sugan gobolkaasi Hiiraan. Waxaa ilaa xalay magaalada ka socday dadaalo la doonayay in si nabad ahi ay magaalada ku yimaadaan Cali Jaytay iyo ciidamadii la socday ee shalay dagaalka ku galay deegaanka Qowlad, iyo in Jeneraal Xuud oo ka baxo magaalada isla markaasina xabad dambe aysan ka dhicin. Jeneraal Xuud ayaa sheegay in ujeedadiisa tahay dhismaha maamulka gobolka lagu magacaabo Hiiraan State, oo aysan doonaynin in ay wax la qaybsadaan maamulka haatan jira ee Hirshabelle ee uu Cali Guudlaabe madaxweynaha ka yahay. Dhegaystow ogow, haddaadan halka qayb ka noqon, waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka.